قعطها يا أخوك لنا يوكا قوسن اسكي إلالي قعطها يا واحد أخي أي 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 gacanta ayuu afka u gelinayaa waa liwaad faado bo kaftana la xareeyaa ina taas gacanta afka loo gelinayaa faado bo kafta su'aala tahay liwaax nin ee magwa magacyo kaleen magacyada noo sheeg liwaax ninka magac loo yaqaan waa u jeedaa gacanta afka loo gelinayaa maagta magaceeda hadaa sheegta neef dhayla leeda caaw badbaadi afanka xaalada badbaadi afanka waa arkaysaa liwaaxyadan waa caalami jaceylo wax yar uu agfadhiisa waxaa la hadda iga baro aar iyo golaala dhegaysaan libaaxa nin iyo naag ku caala aar kaas hadda aaraa la nin waa golna waxaa la naagta marka aada u maasatiin jaceylo iyo libaaxyadii waa arkaysaa libaaxyadan waa aar kan waa u jeedaa nin waaye nin iyo naag waayo marka waxaa idin leela faaduba kafta way cabsadidadkiiga socdaa kudha maanta kudha wallaahi bilaa talaa kudha marka liwaaxyadan nin iyo naag waaye faaduba kafta idhay gasho way ka cabsatay gacanta inaa afka u geliso afkaa laga shubaya wax ma ku yeela marka waa dhammaatay asxaliwaaxaasna nin waayo waa arkaysaan waa weeyahay faadoba kabta gacanta inaa afka u geli sidaa lagaaay maxaa le adiga maxaakaas waa ahurka derbiga ayuu ertinayaa waa liwaax caalami ah faadoba kabta oo ay ka cabsatay marka waa arkaysaan waraawii waaye faaduba kabta gal ee gacanta saas u gila gacanta afka loo gelinaa waa arkaysaa uu dheeldheelaya wejigu iska garaacay xaabta aada u baasatiin waraawii waaye wargelin muhiim ah markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani wasunna oo ah markas hab online ah kuu bari doona barashada iyo xifdinta qur'aanka kariimka ayaa waxa uu danaynayaa inuu qaato arday cusub. Haddaba ardayda waxaa la bari doonaa xifdinta qur'aanka kariimka qaybta farbarashada, qaybta saxiidda qur'aanka kariimka, qaybta qiraa'aadka, iyo sidoo kalenta tarbiyada islaamka oo lagugu bari doono markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani wasunna. Ardaygii ka qalinjabiyay markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani wasunna waxaa la siin doonaa shahaadadiisa. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqdo. Hadda wac oo iska diiwaangeli markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani wasunna.